doofaarrada intii quudatay iyo baydhan dacal joogso ha ka daahin daaraha burburi dhaqarro weyn geyso daldalooli diyaaraadka iyo miiga dananaaya. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10-aad 2022, maalin sabti ah. Waa maalin aad iigu weyn. Waa daahfurkii degmada aan idhaahda dekedda Garacad ee degmada Jariiban, taas oo Soomaaliya muhiimad weyn ugu fadhida ummad badnina ka soo shaqayso iskutashi lagu dhisay. Alxamdulillah, maanta waxay ahayd inaan dekedda dusheeda taaganahay, laakiin kama duwan anoo jooga berigii reer miyiga lahaa. Haddii alla bari lagu ballamo la yidhaaho meel hablaha la isugu yimaado, ninka ka soo gaari waaye gurigiisu dee sabeentiisa ku gowracan jiro, halkaasuu alla bariga ku qalan jiray. Marka maanta xuskaygii halkan baan ku xusayaa insha allah. Tixdan yartaa waxaa la yidhaahdaa dib ha noogu soo noqon yaa lala hadlayaa. Waa faqrigii oo dekedda Garacad markaan arkay aan isiri waaba idinka guuray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Indha weyd badee laydi gabay, waa anigaan dayine daaldaalashaan kaga jiro ummadda daalayne, aan dabeebto maantoo kaluu daarad leeyahaye. Dekedaha camiran iyo guryaha dabaqa loo yeelay, casrigan daruuraha galay ee lagu dekaynaayo, danabiyo ikhyaar baa fakaray. Waana diriireene, daa'im baan ku mahadsaa guf bay naga dabooleene. Danta maanta danta Garacad loo yimina waa daahfur iyo guule, abidkiin hadeegina abwaan daaciyaan ahaye. Dulcudii ujeedada haddaan yarahe sii dooxo, doonyo wada shixnadan baa ka iman dunida qaarkeede. Daba iyo dahraan baa marsadan looga daabuline, dunyada ka dhooftaa ku filan daymahoo idile. Badweyntan wixii dala ku jiray soo daldalayaaye, diirihiiyo libaaxyada bataan soo dallacayaaye, daanadii iyo murjaantii wacnayd baanan dayn karin, oo khayraad dabeeciyana waa sii dugsanayaaye. Dahab iyo batrool waa halka yiduhu daaqaane. Duulaanka carabti iyo ajnebi waan ka dirayaaye, cid kastoo damaacida arrada daafac baan ahaye. Faqrigiina dabagalayna waa sii durkinayaayo, waa sii dawinayaa mudduu nagu dul noolaaye. Waana uga digayaa inuu dalka joogaaye. Wax badan buuna daandaamiyo deegta noo koraye, dumar iyo caruur baa cuntiya diif haween qaba eh. Soomaalida waxbaa kugu dilo laysay duul badane, ku daanyayste dayraad ka tahay kaana doorsade. Dirintaada qaadoo dhaqsaba duuba gogoshaada, dufow iyo habaar baa tahay maqal dabuubtayda. Iska dulugso oo guur, dhul baa kuu dihinaa weliye. Iska dulugso oo guur, dhul baa kuu dihinaa weliye. Duufaanka raac iyo jinkiyo duuliyaha gaalka, daruuraha ha marin roobkaa nooga soo daahe degelada Yuhuudi iyo Umeer Yurub degaankeeda, daaqadaha ka qooraanso oo duuf ka yeelbaanan, doofaarrada intii quudatay iyo baydhan dacal joogso ha ka daahin daaraha burburi dhaqarro weyn geyso daldalooli diyaaraadka iyo miiga dananaaya. Dukudaakun gebigood ka yeel dabarsadoo baahan, dunidii Islaamka iyo ha tegin diinta gurigeeda, dul meerayso boqol iyo wax dheer daacadna u seexo. Hadduu diinku wadi jiray nafsiga daafigaa sidee, khaas ahaan degmada Garacad iyo deexda badahoo dhan, faqriga uu ka duul waanigii dawiye kaa riday dibna ha ugu soo noqon. Afrikaanka waan kaa diray dibna ha ugu soo noqon, Afrikadaba waan kaa diray. Maasha allah, haddii aan Soomaaliya keliya ka diro, dee darisyadu saamayn bay leeyihiin dadka intaa ku sii yaacaya galbeedka iyo reer galbeedka iyo Yurubkana waa dad Afrikaana. Afrika oo dhan insha allah faqriga waa xooraysaa, sababtuna waa degmada Garacad, sirtu waa degmada Garacad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.